مسؤوليين الصوماليين أو لو أذينا يو إن أي أرنتان جيستين أم حلها حضيان أم يسن حينينه وحنو مالين يا دود دي مانتا إقرارنا دي أنه إني سعب وقيحين وجيددي إنتنشن كي لغالها وحا كلي أو لو أذينا يو حواي إني شيس كان إس أفقرتك أي صحيحين أنيو شخصيا أسحرا لي أهان أسمسولية دهان أنيو أو aan munaafiqadaynin aniga oo aan cidna aan hubaysanayn waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay mudan yihiin in lagu siiyo credit in lagu siiyo ka hadliddii ay ka hadleen badda soomaaliyeed inay ka hadlaan oo doodaas ay keenaan aad iyo aad baan credit ugu siinayaa MOU-ga ay saxiixeen oo lagu eedeynayaan ujeedadiisi maanta la qeexay waad arkayseen qareennadu inay si cad u qeexeen ujeedadiisu ma ahayn inay bad soomaaliya lagu bixinayo ma ahayn in bad soomaaliya lagu gadanayo mana ahayn sida dadweynuhu u dhigahayaan ama shacabku ay u dhigahayaan meelaha qaar in heshiis gaara lagu galayo ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya labada waddan ee kenya iyo soomaaliya oo ay khasab ahayd in ay gudbiyaan warbixintooda ee khusaysa continental shelfiga ama qorsof qaaradeedka labada waddan si ay u gudbistaan in aan waddanba waddanka kale uusan horistaag ku sameynin ujeedadu saasay ahayd haddii kenyana waa laga rabay inay geyso soomaaliyana waa laga rabay inay geyso haddaan geyn weyno continental shelfigana dhan sheegashadiisa meesha ka bixi lahayd kenyana haddii geyn weyso continental shelfiga meesha ka bixi lahayd marka si ay u geystaan labada waddanba ayay heshiiskan waxay u galeen in qolo walba ay raalli ka tahay inay geysato warbixinteeda ee ma khusayninba haba yaraatee wax borderka iyo xadka aan ka heshiin iyo xadka badda soomaaliyeed qaata intaas iyo sidaa aan ka dhigno iyo sidaa aan u xariiqin haba yaraatee ma aanay gelin kumana ayna jirin doodoodu tensionkooduna ma ahayn runtii dowladdii ka caawinaysay labada waddanbana waxay ahayd dowladda Norway ayadana ma ahayn tensionkooda noocaas iyo ma ahayn fikirkooda iyo ma ahayn waxay ahayd bacdamaha ay ka caawinaysay labada waddanba inay labada waddanba si khayaara ay u geystaan oo ay u geystaan meeshaas ayay ahayd marka waxa kale oo intaa kasoo hara waxa waaye wax annaga aanan ogeyn haddii qof calooshiisa wax kale ku jiray ama intention kale ku jiray ama wax kale u qarsoonayn taas ilaahay unbaa og laakiin waxa muuqda annaga aan hayna waa MOU-gaana badna laguma bixinin badna laguma saxiixanin dood wuu keenay ficlan oo shalay oo dhan wixii dooda kenya waxay ku salaysnayd MOU-ga si rabaan ha u fasirtaan laakiin haba yaraatee ma ahayn mid ujeedadiisu laga lahaa ay ahayd in bad soomaaliyeed lagu bixiyo mana ahayn mid ujeedadiisa laga lahaa ay ahayd in xuduud